gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane axmed cabdi xuseen axmed cabdidheere ayaa ka warbixiyey kulan ay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga kulmiye ee uu hoggaaminayay maanta la qaateen guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Gudoomiyaha kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada kulankan ay la qaateen xubnaha guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan idinku yeedhay in aanu idinka warbixiyo sidaynu horeba ula soconnay guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Waxay ku dhawaaqday inay 7-kii bisha Juun bilaabayaan diiwaangelintii ururada. Annagu haddaanu asxaabta nahay, maanta waxaanu u tagnay xisbiga kulmiye, haddaanu nahay waxaanu u tagnay maanta guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka. Ujeeddadaan ugu tagnayna waxay ahayd, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb galno tartanka lagu tartamayo 3 xisbi ee uu qarankanu yeelan lahaa. Maanta 3 xisbi baa jooga, tartan baa la gelayaa. Waxaanu soo weydiinay guddida waxyaabaha ay nooga baahan yihiin, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa. 3 xisbi qaran ayaanu mar qoraal usoo wada gudbinaynaa. Waxaanu bilownay makatii diiwaangelintii ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa, idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa. Inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd. Waxaananu ku jiraa haddaanu xisbiga kulmiye nahay sidaanu tartanka uga qayb geli lahayn, ayaanu arrimaheedii iyo hawlaheedii ku jiraa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.